wasiirada wasaaradda jidadka waxbarashada wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maareeyaha guud ee hay'adda dulista iyo madaarada agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta agaasimaha hay'adda dhowrista tayada xildhibaano uqaal aqoonyahan iyo sidoo kale guddiyada kala duwan ee sahan barwaaqo iyo guddiga dhismaha wadada isku xidha salaxle iyo hargeysa ayaa ka soo qayb galay daafurka wejigii saddexaad ee wadada u dhexaysa hargeysa iyo salaxle qaybtan oo noqonaysa 22 kilomitir islamarkaasina isku xidhaysa deegaanka qoolcada iyo salaxley ayaa si rasmiya loo daafuray dhismaheeda waxaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee jidkan uu soo maray gudoomiyaha guddiga saha marwaaqo gudoomiyaha guddiga jidadka ee jidkan isku xidha hargeysa iyo salaxley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada salaxley iyo qaar ka mid a odayaashii gacanta ku hayay oo ku dheeraaday muddadii soo socotay iyo doorkii xukuumadda soomaaliland ay ka qaadatay dhismaha wadadaasi maanta 22 kilomitir ee bilaabmay waxaynu wasiir ku talagalnay inaynu dhammayno ilaa salaxley insha allahu bismillahi kariim waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa saaka wadadii aynu soo marnay ee 7-30 kilomitir ah ee ilaa qoolcada imanaysa inay u baahan tahay iyaduna asfalkii xukuumaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay ka qaybgalka ay ka qayb qaadatay dhisidda wadada intii dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqayaa wax dadkii maxayd hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba waxaanu idinka codsanaynaa sidii aa uga qayb qaadan jirteen inaa uga qayb qaadataan waan mar labaad iyo mar saddexaadba cod dheer iyo mid gaabanba waxaan idinku farayaa oon idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan runtii hawshan siduu faysalba u sheegay 2012 la bilaabay allahu naxariistee raggii guddiga uu ahaa waxaa ka mid ahaa Cali Sanyare haddii la istiraahdo waxqabta uu dadku isku tashado runtii wax walba laga mila dhalin karaa maalintii la bilaabay waxa la yidhi wadda saynu u samayn karna xusuus igu hadhay waxaan garanayaa dalxiis lagu shiraayo oo la leeyahay ma waddaynu samayn karna uu leeyahay aynu maxamed cali geedi uu leeyahay aan ku talagal aan ku tala ayaan ilaahay aan tala saarano shaqada inta badan waa iska gabagabo cararkaawadii waxay ku dhowdahay salaxley ilaa 6 kilomitir 7 kilomitir meelahaas u jirtaa halkan oo ah 3 kilomitir iyadana waxaa maraya daamurkii oo bilaabmay 24-kii Ramadaan xukuumaddu waxay samaysay barnaamijyo badan oo ay doonaysay inay dadkeeda ku horumariso waxaad ogtihiin reer salaxley haddaanu nahay dowladda hoose dhaqaalahoodu aad buu u hooseeyey waad ka waraysiin iminka waan iskiin barbartaagno lacagaad badan baan idin siinay salaxley ka mid aan heshan lacagta haddaanu madaxweynuhu samaynin maamul daadejin wasaaradda arrimaha guduhu sanadkan waxay samaysay qoondo ay degmooyinka ugu talagashay degmo doorashooyinka oo runtii fure u noqotay deeqdii aan idin siinaynay waan idin barbartaagnaan doonaa oo deeqdaasi way sii kordhaysaa una dib uma noqonaysa insha allahu bismillahi kariim odhan mayna codka bilqasab nagu siiya reer salaxleyow reer hargeysow waar cidda wax idiin qabanaysiiyo kuwa dhuun idinla hortaagan marada yar uun idinla agtaaganen waxba idinla qabanayn ee doonaya kuwaana inay idinku diraan waa runta u sheego kala garta cidda idin caawinaysa cidda idinla socota cidda idiin dadaalaysa kuwa jimcayaasha idiin soo toosaya kuwa muxuu ahaa qof walba idinku tegaya waa inaad garataan oo ku xisaabsataan maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda wadadu ay u leedahay guud ahaan bulshada iyo doorka ay ka qaadatay xukuumadda soomaaliland sidii wadadaasi loo taabogelin lahaa faa-iidada ay leedahay waxa weeyaan markay dowladduna ku hagarbaxdo deegaankuna ay hagarbaxaan midho fiican baa runtii ka dhasha wadadan sidaa la sheegay taariikh badan bay leedahay muddo dheer bay soo socotay laakiin waxay noqonaysaa marka laga reebo degmada ceeri gaabo iyo garaadag iyo degmada la yidhaahdo cilaf weyn oo wadada ceeri gaabo ay gasho 23-ka degmo doorashee somaliland degmadii koowaad ee caasimadeeda wada asfala ay ku xidhiidhisay noqonaysaa so degmada salaxley runtii markaa iyo dadka deegaankeeduba dadaal dheer oo muddo dheer soo socday ayay runtii usoo dhabaradeegeen dadaalkooda dheerna xukuumadda somaliland xukuumaddii hore iyo xukuumaddan marnaba runtii waa lagala qayb qaadanayo dowladdu gacanta koowaad bay lahayd waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee wasiir cabdillaahi bakar wasiirka ka yahay runtii intii uu wasaaradda joogay gacan weyn buu ka geystay wadadan runtii hadday tahay carakaawii hore iyo hadday tahay tan maantaba runtii ammaanta iyo gacanka geysashada de wuxuu ku matalaa dowladda wuxuu ku matalaa madaxweynaha runtii waxay muujinaysaa wixii ay isku ahaayeen wadada iyo maxaan ku dhahdaaye iyo madaxweynaha iyo wadada isku ahaayeen runtii roolkeedu ka soo baxay
geesi kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska axmed maxamed diiri iyo toorno uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha naasir ciidiid iyo wasiir hore cumar shacayb ayaa waxaa kormeer ay ku soo mareen mashaariicda kala duwan ee xukuumadda soomaaliya ka fulinaysa deegaanka qoolcad iyo degmada salaxle waxaana si gaara isu dultaageen mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka deegaanka salaxle oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba dadka ku dhaqan degmada salaxle iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaay gudoomiyaha degmada salaxle ayaa uga mahadnaqay wasiirka iyo waftigiisa kormeerkaasi isagoo ka warbixiyey mashruucan ballaadhan waa mashaariicda ugu waaweyn ee soomaaliya laga fuliyey buu ku jiraa ama gaar ahaan gobolka maroojeex waxaa sanadkan laga fuliyey oo kale mashaariic riigii ayaa isagana la sameeyey mashruucan biyihiisu xoolaha qura looguma talagelina waxay tegayaan magaalada oo baybaa geynaya waxaa ka cabid qasabadahay kaga cabi doonaan reer salaxley gacantaa iminka hadda lagu hayaa riiga ayaa isaguna biyo fiican sanadkan laga helay oo aada abaarti wax uga taray isagana biyihiisa waxaa la keenay xarun degmada salaxley ama magaalada gudaheeda la keenay oo la qaybin doonaa labada biyooba oo dadka reer salaxley insha allah ibnilahi kariim biyo la-aan dambe arki maayaan sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii lasoo afjaray biyola-aantii ka dhici jirtay deegaanadan hawdka waxaan uga mahadnaqanaa wasiirka waxbarashada kormeerada joogtada ah ee uu ku hayo dhammaan mashaariicda ka socota degmada salaxley jidka dheer ee isku xidhaya salaxle iyo hargeysa oo qaybtii hore ay soo dhammaatay oo ah 7-8 kilomitir ayaa waxaa soo labayn doonta qaybta labaad oo iyaduna ah 22 kilomitir iyadoo loo gudbi doono jidka u dhexeeya ina guuxa iyo salaxley oo isaguna noqon doona dhammaystirka jidka dheer ee isku xidhi doona hargeysa iyo salaxley waa marwo salbi jaafar axmed bale telefishinka qaranka somaliland deegaanka qoolcaday